boqorka beelaha hawiya cabdi axmed cali oo maanta nagu soo booqday xafiiska t v ga star uu ku leeyahay magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya ayaa ka hadlay shirkii dhowaan magaalada kismaayo ugu soo gabagaboobay madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya kaasoo ay ku hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka. Cabdi axmed cali ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid hareer marsan dastuurka dalka u yaala. Soomaalida waxay ku mamaadaa dhibiga dowlad dhibtiisu wax sameeya maqasha ishii Soomaali, macnaha waxaa ka mid a dhibiga warxoolaashuba warxoola saahalayo na horta dowladda Soomaaliya dhigtaa ka maqan, waayo dowladda Soomaaliya haddii la hayo maba dhasheen, kuwan maba dhasheen. Waxaa keenaya dalku male maxkamad dastuuriya dalku male, dastuurka ilaahay ugu talagalana waa kale waa leh maayo Soomaalida waxay tiraa dowlad socodkeedana waa ka tag socodkii kalemaynaka rabarabo dhexay socoto ayagu marka waxay ka tageen dastuurkii dalka hore u yaala waa ka tageen kitaabkii ilaahay subxaana watacaala uu soo daba dhigana mayna raaca. Marka dowladdii ayadaanbaa macnaha maanta mel ay ku jeysantay mel socotay qaabkeeda in wax la garan karaanay marka saasaan baan waata anaa dowladda qaab loo raacbaysan lahay ugaamiya kooxadyadan waa ku dayday marka waa la wada orday. Waxaan ujeedaa mankaan madaxweyneyaasha sheegta waxaan arka anigu warlor waxay laga soo gudbaan arka raggii hore oo qaar leeday qaarna beeshiga yihiin oo kale ma arkaa uma arko maa madaxweyneyaal inay yihiin uma arka. Dhinaca kale, boqorka hawiye oo ka hadlay nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa yiri horta rubu kuliya ma federaal waa ka soo horjeeda, waayo maba naqaan annaga waxaan naqaanaa shareecadda islaamka dadka lagu maamulo waa naqaan, dastuurkii hore oo 18 gobol oo dadka loo sheegana waa naqaan, wax kaloo ka sugeena ma naqaan nabadaasa ma aan naqaan, federaal ma naqaan annaga federaal waxaan u naqaan dadaan isku diinahay isku ummadahay qabaal intaasoo maaragta qoomiyoodada soo timaadaas u naqaan annaga dalkeenna waxaan umalaynaa raas aseeraska booli waa isku calcad waana isku diin waana isku dad marka federaal wax layrana maba qaadan karno bikili makii keenana wax fiican makii. Ugu dambayntii, boqorka beelaha hawiye ayaa t v ga star wuxuu weydiiyey su-aal ahayd inay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana ku jawaabay in la dhexgalaba ma qabno waayo sababtoo ta waxay la goosteen nin wuxuu dega Kismaayo magaalada bis wax kuba ma aadi karo hal kilomitr, ninna wuxuu fadhiyaa baydhabo nus kilomitrka ma bixi karo, ninna wuxuu fadhiyaa meesha la yiraahdo Jowhar nus kilomitrka ma bixi karo, ninna wuxuu fadhiyaa dhuusareeb nus kilomitrka ma bixi karo, ninna wuxuu fadhiyaa Garowe nus kilomitrka ma bixi karo. Macna marka maxaa loo dhexdhexaadinaya waa niman an waxaan qaba marka waa war hogaamiya kooxeedyo weyn Soomaaliya inay kala go-do maanta lama rabo, wax ay maamulaan iyo wax la yaqaan maamulkoodana ma jirto. Hadday kitaabka alle dadka u maamul laba qabiiloo dareerta ma kala dhici karaan laba okay bitoonigooda ma sii karaan mushaa nin walba oo toddoba wiil oo reer jimcaalaha baabuurka saartay madaxweynaana wiil dalka marka madaxweyne male maamul male dal 18 gobol ee Soomaaliya iska daa Somaliland Somaliland maamul kala dambay tixgeli maxkamaday leedahay inta ka soo hartay 17 ka soo hartay maya male uguma arko. Maxamed Cabdullaahi Maxamed, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.